kulankan oo ahaa mid dib u heshiisiineed isla markaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka wax garadka culimada diinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada warshiga gobolka Shabeellaha dhexe kulankan waxa lagu gogol xaarayay dib u heshiisiinta beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka Maaxay oo hoos yimaada degmada warshiga gobolka Shabeellaha dhexe ugu horeyn kulanka dib u heshiisiinta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada warshiq ahna duqa degmada iyo odayaasha dhaqanka labada beel ee dagaalamay iyagoo sheegay inay qaateen heshiiska beelaha walaala ahaa ee deegaanka Maaxay ee degmada warshiq sidaa labada socono maahan wajigii koowaad oo la isugu imaanayo shirkan waxaa jiray in horey degmada ugu furmay loona fadhiyay muddo dhan 18 cisho guulo la taabo karan ee laga gaaray halkaas oo ilaa kuu samadiideed dabshiisintii la isku imaaday xilligaas oo ku aadineed bishii May ilaa iyo Juun bilowgeedii laga gaaro guulo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin guulahaas oo ahaay in dhammaan dadkii walaalaha ahaay oo kalmaadaha ay maanta isdhex marayaan xooluhu isla daaqayaan meeshii la isku haystay oo dhulkii la isku haystana bilow fiican laga gaaray oo bilow fiican laga jeexay oo laga dhawaaqsiiyey oo labada beelooda labada beelood waa xurguf waa jirtaa ayaanta waa soo taagneed alxamdulillaahi waa meel saneyn wax joogeen dhammaystiray rabtay uun intaa walaalaheena hoo nala dhalatana waa ka warqabeen markii raggan gogosha noo dhigay oo wasaaradda bulshiisiinta iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhahaba wixii oo maarata howlaha noo soo qaban qaabsha way mahadsan yihiin gudoomiyaha wasiirada ee maanta noo dhigay gogosha sharafta leh ee dib u heshiisiinta waa mahadsan yihiin anna waa la qaadanay Suldaan Cabdisalaan ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay goobtaasi waxauna sheegay in colaad aanay micno lahayn taas beddelkeedna looga baahan yahay waxgaradka iyo culimada diinka degmada warshiq ee gobolka Shabeellaha dhexe in mar waliba ay u taagnaadaan dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee dagaalkooda uu soo noqnoqday islaam baa gabadheeda waxa qabi jiray in xoog badano suursideedaas oo kale calool weyn oo xoog leh waxna kama dhalin marka markii dambe aragtay maalintii dambe isagoo niman la socda oo xoogaasi uga buuran nimanka ninka dhabarkaas leh gabadhayda kama dhali waayeen hagar baa ku jirtay tiri marka akhyaarta sharaftaas leh quruxdaas leh milgadaas leh ee iimaankii islaamnimadaas ka muuqato hawsha maysan xalli waayine hagar baa ku jirta waa la oran karaa laakiin anuma oranayo intaasi kaftan weeye waxaan rajaynayaa ilaahay idinkii in ilaahay niyaddan u soo xaadirnay oo ah in labada reer oo walaalaha dhexdooda alle uu sulxi dhigo in waxaan ilaahay ka rajaynayaa ay noo rumowdo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose mudane xildhibaan maxamuud axmed gacal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxauna yidhi waxaan rabnaa waxaan ka fikiraynay horumar waxaa marka caddaatay ilaa dadka dhexdooda nabad la dhigo in wax badan la qaban karin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabeelle mudane cabdi daahir guure karoore ayaa goobtaasi ka hadlay waxa uuna sheegay in colaad aanay habooneen taas beddelkeed ayuu dadka deegaanka ugu baaqay inay dhaqangeliyaan heshiiska la gaaray sababa isku dili karaan maba jirto marka ilmo adeerna waa inoo reerka dhan waa isku xigaa reerka kale hoos marka la sii dego hal qolo isku sii dihi hal arrinoo kale leeyihiin aan rabaa dadkii inaan u sheego suldaanka uu ka mid yahay dadka soomaalida oo culumaysan waa yihiin dadka u deegaan fiican waa yihiin sabab col u ahaa karaan aniga maba fili karabo war akhyaaray odayaalay maanta ma ballan qaadnay nabad iyo in la heshiimo ballan qaadnay ugu dambeyn wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waa rajaynaa insha allahu tacaala inay guul ku soo dhammaan doonto wixii dhiman ay akhyaarta meeshan fadhido dhammaystiri doonaan ayagaa iskale hawsha shaqada ayagaa iskale inta kale kaabayaal ayay u yihiin marka heshiisku waa inuu bulshada ka yimaado asal ahaan Shariif Suuriya Xaashi Muqbahiyaha RTN Hirshabeelle
كدورو حرمدا بلاها unlimited كادي قدميس حوار سري يو قيمة جبان كسو بشان يتوان دولار أو كليا أو هل unlimited data internet يو كهذا الان كادمانين مدبلا وغشو بإيد دهب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس